So si da inang ka oo arti ma ambe dil ambe da ambe hek ambe orto maanta gabadna gabad maanta ninka la geeyo waxaan ku wadi wa taariikhdi maxamuud xarbi buu galay hay waaliyey because ninka gabad lama geeyay wixii akhlaaq xumeen lagu hayay iyo wixii kale day idinkay ni taala laakiin wiil si 80kii dhashay mid ismaaciil umar buu lawyer u yahay ba ma ismaaciil umar ba la hadalnaa dawladda jabuutiyaga mid ka dhah reer jabuuto idinku ma fahmin dawladda jabuuti mid bay ka heshaa markaad ooyaysaan ma aragta wallahi way ka helaan firi wallahi soo sida abo un xariiso war waxa lama yidhaahdo shib waswaas baa gala marka haddaba waswaas alkhannaas fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas sidaasay u gariiraan laakiin soo sida haddaad raadid positionkaaga lahayaa I don't say that. Arasale baan hadii la qaado, hadii la xiro ugu muhiim, hadii gabad la geeyo ugu muhiim, hadii u dhinto ugu muhiim, waxa weeye talabaad ogow meeshan ad geeyneysan waa meel tolkiin ku gabiyeen. Tol weyn buu ka dhashay. Adeerkii baa yiri 1970kii buu yiri. Anu tol weyn baan ka dhashay buu yiri. Marka are era boorkaad ka dhaadhicinaysiina waa xaafadiisi, gaari haddaad ku galisiina waa ahlul bayd oo nagaad marka joogto waa xaafadiisi. Haye haddaad gabad geysiinna iska shidan day waa muusig cajalada waxaan u dareynaa muusigiyoni saalax waxaan u dareynaa bim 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 baram baram bam tan tan dan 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 dararararar ka dulkan cadawgu haystiyo kaalay ciida ila dhici am haye haska dhageysani waa laan dheeraas muusigiisana iska shidan kara haafadiisii buu joogaa ha marka muuse shaaniyo aniga taariikh xun inay ka tagin shacni ha noqon shacni isnagti loo heesay shacni adiga mooye shiki male hablaha kale shiraako ma noqono sheedanka nacabnahoona laga shidaa shacni ha noqon shacni isla nagti leedi loo heesay ara saleeban waxba kama qaadis abtinimo xor hadduu noqdana waa xor jabuuti hadii la geeyna waa ahlul bayt xaafadiisi buu joogaa xaafadiisi hile shelwiila anagu ma odhan bogaagtay ku qoran tahay عدان كايري أهل البيت he's a first citizen مركب عن إليه فيري مجرتو عدالة مو هلي او هلي عدالة مو واي وحي عدالة دريد او جيستون بالله قبشنا الدنيا واسنا الدنيا وا اي پر اي دان پر دان السلام عليكم ورن ماذا الرجالو يقاقوي Où il a go'ay. Je m'excuse. Assalamu alaikum. Warbal soya redda wada. Où il a go'ay. Yeah. Bal soya redda wada, sorda wada. Wiga gooyahay war wiga gooyahay in yarun baan laba kalmadood baan rabay anoo arrinkay ugu muhiimsan waan islaamayga raallay haada hadduu iga gooyay laba minina baan rabay inaan idhaahdo adduunyadu waa ay pour ay don pour don en waad maqlayseen ajal la soo dhigay anagu waan naqaanaa safiirka u fadhiya meeshaas ninka shaqo loo dirsan iska qabsada xitaa hadduu rabo waa naqaanaa en ara saleeban wuxuu ka hadli jiray xitaa gabadha madaxweynaha ayuu la hadli jiray wax doon doonaya ma jirin laakiin maanta waan ogsoonahay waxa keenay sheekadan waan ogsoonahay waxa weeye waa wiilkii yaray waadag yaray Cali Cabdi haddaba waxa weeye en Cali Cabdi waa weyn Cali Cabdi waa weyn waxba kama oranayo en waayad waxa weeye ara saleeban waligii uu hadlay wax kastuu oranayo laakiin kalmadda meesha jirta ee la isku hayo waan garanayaa laakiin cadda mid baa jirta meesha marka anagu leenahay ay don't pour don waan garanaynaa
موسى شاني جبوتي مالنتو يمادو حافظ علي عبديبو فريستا حافظ علي عبديبو قلا موسى شاني مالنتو يمادو هذا هو حال لنا هاي والنور علي عبدي بقى اسكو كل يدي اسكو دعنا حمانا كما عرنا يا نورو كل عجلات دا النور علي عبدو قيلي وان مقلا يمالنتي دويدو كي يرايا اللي حري زورا وحو لها عمر زورا وحو كرها وان مقلا يسين عجلات اللي صور دي عمر زورا قيلي رسل وحن بو سمي وحن بو سمي وحن بو سمي واكا واشقالها وقابل سم يكا يري آرنا وصا وحاسو سمي وحاسو سمي ويكا يري أنا إسماعيل عمر يدكتاتور يدي سويسي يدقال إسان موجود جرتا لكن شقالة دائرة دا جرة وفرقلين دائرة دائرة دا لأ عدوه حوي رقا حقا كعيارة يكوبدنا نغو وانا لصعنا وانا ابنه نور علي عبد المركز كوكا يدن بيسي كله واتقرنا إسان نورو ها أواقا 2018-2017 مالين باني مدد دانو ومي مادين رقا صحابة إي ياري بلاي ستيشن باوضع عيارنا واتقرنا إسان نورو عدوه ميدان كوشاق نور علي عبديو anu in badan baan ma aragtay ka in aabaha doondoonan maayo oo deeg ma aragtay laakiin aara hadii la tarto aabaha su'aal weydii waad ka tiraada aabo waagaad buqtay Condoleezza Rice warqad may ku soo dirtay ka dhay uu garanaya Condoleezza Rice naagtii safaaradda Mareykanka joogtay aabaha warqad may u soo dirtay warqadda maxay kaga lahayd waxay kala hayd walkas habeenki aba la qaaday ismaaciil umar gelle muutay in sadii buutay saacad waahay wixii meesha ku qornaa oo dhan iyo wax aanan waligaa maqal onana ku ilaalinno erdigaan ilaalinno halka halaal baan ku jirnaa markaan nileenna wallahi wa billahi wa tallahi wa wahas laakiin hadaa u kacdaan wiil yaro sideetan kii dhashay oo oday iyo oday kale iyo odayaalayo dagaalamaan waxa meesha ka dhacay in soo dhigno anagu kuma jirno biografi dhakhtar bayo fucking waxa lagu wada hadlayay everything bam xun ba meesha ka dhacay oo waliba private kood baana ku sheegay aabaha emailkiisa kulamo Condoleezza Rice email me ku soo dirtay ka dhacay anaga noo sheegay in Condoleezza Rice soo dirtay don't fucking mess with us kaarna adigu isba saaxiibow haydeen umar zoraana isba saaxiibow haydeen laakiin umar zoraa maalintu kalmad idii waadiga ajaladaada waa maqlaynaa nuur waxa ku sheekeynaysa hey uu ay tamaa waa iska joog baan ku oranno adu ayata boolis baad umar zoraa dewa wadani haduu rabaa erbibeeda haraaco haduu rabaa erbibeeda ka soo rajisto adi ay shaqo dewaaka askar baa jirta meesho dheeraad oo waxan baa la idii iska shaqeynayaa ولودريسن جست اني ما قعكو هلان يا وانو كسونا رقي تومي عجلدها كسو دويه بساسه يا هي ور تومي ايا بساسه تومي نيكي انت قادان وركا او غيري اسلانتي سميان ان ار بي بي هين سقط شان نما لا سا كو داداشان انا وني اوغنا لكن انغو هلك حلالا كو جيرنا وي دونت جي كما هلين غبر يي ويل لكن وحنا ني شيغنا ان تين سقط شان ان انغو وني اوغنا وصخ دينا نمر نينا ني سو دخل نير بي بي بيكوز وي نو وي ناتس كدوا وريكتا لكن ميد ماكو شيغي مصبيحي يا اوديغا ابها يا اسماعيل عمر جيل يا اودياشا انت لاله ويل يورو سيدتن كي دشا دات كدما ويدان دي وخا ميشا ان سو دغنو اديغو هو واغركي دونت ذيس از نوت ا تريك اي كوما كوغوما كوملي ابا ويدي ابا اون ويدي حق تراب منستر كمركا لهي كوندليس رايس واجي اب نظرت دخترك قشي كدب ورقه ما يكون صادرت ها دي حدان صاح هي واحد اوغات ان واخ كسته او ابا ارشيف كلي هنا هاي سودوم فكين مس راس وانا نغني شيغي سكول لافت سكول لافت كوي سومالي لا لعقت كلا بحثت جيبوتي free bay ku yihiin Soomaaliland free bay ku yihiin Soomaaliland tell you that ayna ma flagaadana ma laakiin waa ku sheegayaan assalaamu alaykum warahmatullahi dowlad dheer bebedana waxa leena waa gaba gaba waqtigiinu way maratayo haqi muqaye geed uu man iyo waa wada magol muqiidad kuna waa mid bakale anarkayna laakiin
attention attention halganka ashahiida dad ilaalin weesaan od wiil yar iyo odayaal anaga waxaan soo dhigaynaa wax laga xumaado yaqyaqa wallahi waan soo dhigaynaa billahi peace and love igara lahaa intii la go'ay markii hore